dalalka Yemen, Kenya, Djibouti iyo waliba Libya ayaa kamid ah dalalka ay ka iimaanayaan dadka Soomaaliyeed ee ka soo noqonaya qaxootinimada. Wallahi horta farxad la qiyaasi karo ma aha farxadani maxaa yeelay aniga oo maanta xagga aan ku dhashay xaggan aan ku barbaaray. Maxamed Cabdiqaadir Cabdullaahi waxa uu ku dhashay dalka Yemen kuna soo qaatay waxbarashadii aasaasiga ahayd. Maasha Allah horta waddanka yacni sida anaga ahaanteen hadaan ka hadalna xaggan ku dhashanay xaggan ku barbaarnay xaggan wax ku baranay yacni waxyaabaha anaga naloo sheegaya waddanka sidaasaa ka jira ama sidaasaa ka jira dagaalaa ka jira ama qaraxyada anaga aan low cabsiisnaayo maasha Allah maanta ma jiro. Waddanka maasha Allah waddan aamin ah oo maanta ishubo oo horumar gaaray waaye maasha Allah. Dadka ka soo noqonaya qaxootinimada waxaa loo sameeyey xarun ku meel gaar ah oo ay degaan oo hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranku leedahay. Mararka qaarkood 200 oo qof ayaa hal habeen keliya la seexiyaa. Macnuhuna waxay tahay qof kasta ee la soo qaado inta aan meesha uu u socday oo asal ahaan ka soo jeeda ama hadda rabo in la geeyo uusan gaarin meeshii habeenkaas uu joogi lahaa iyo meeshii hay-aduhu way kala kulmi lahaayeen. Xaruntani iyo dadka qaxootiga ka soo noqdaba waxaa gacan siisa hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR sida uu ii sheegay gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Dr. Axmed Daahir. Hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa maamusho samaysay, dhaqaalaheedana waxaa naga daboola hay-adda UNHCR-ta, laakiin cidda maamusho ka shaqaysa kiraysay waardiyaheeda iyo neesinka jooga kalkaaliyaasha caafimaadka jooga iyo shaqaalaha jooga kulli ka howlgasho waa shaqaale ka tirsan hay-adda qaxootiga. Abuukar Shariif Axmed 27 sano ka hor ayuu dalka ka baxay. Waxa uu iga sheekeeyey farqiga u dhexeeya markii uu dalka ka tagayey iyo maanta uu dib ugu soo noqday. Aniga caruurteedana 8 waaye, hadda waa guuray gaareen daraad gowra laga soo guursaday kulli Yemen aan ku dhalay kuwaasoo dhan alxamdulillah. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan dalkayga hooyo aan dib ugu soo noqdo, aan fiiriyo, aan ka shaqaysto, aan dego. Wallaahi aad iyo aad u faraxsanahay maanta. Waxaan jeclaa markii telefishinada iga deysay dadkii hore inay arkaan inaan qabaabo reer Kharas iyo reer Basaatiin iyo reer Muqdisho. 26 sano iskarsi maaha, waxaan ka baxay anoo oo shabaab eh, soddon jiraan ba, haddana 50 aan jiraa maasha Allah. Maanta magaalada Muqdisho isaan ugu tagay isii hadda tahay isma laha, ilaahan leh alxamdulillah. Magaalo oo waxaan imaanay oo xurnimo ku socono oo lagu qaabilaayo lagu soo dhoweynaayo. Caruurta dadka ka soo noqday qaxootinimada waa kuwa aad u faraxsan, waxaase ay u baahan yihiin daryeel caafimaad iyo waxbarasho. Horumarka xawliga ku socda ee dalka waa sababta ugu weyn ee ay dadku ugu soo dhiiranayaan inay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Magacay Zerow in walaale Zerow Aadan, wallaahi inaan waddankay kooy waa daraansaday ani waddanka aan rooy waddan shisheeye aan rooy hadin waddankay aan haqnaqadi ismarka aan hagalaay aan daraan in waddankay in fiican yahay. Xaawa Qalif Maxamuud la yidhaahdaa, hadda markaa eelboorkii imid caradaydan dhunkaday 96 aan ka tegay. Cabdirashiid Maxamed Cawad waxa uu ka mid yahay dadkii ku dhaawacmay duqeymihii dhanka cirka ahaa ee dalka Yemen ka socday, waxaana uu ka mid yahay dadka dalkooda ku soo noqday. Diyaaradaha takhaalufku meesha la yidhaahdo magaalada Kooxa nagu yimaadeen, kabacdina doonyo aan lagu saaran lahaa batrool aan ku yimin jiray iyo diisel ayay doonyo garaaceen. Dadna markaa aniga keligii baa ka joogay oo nimanka rutiinta la yidhaahdo digniin bayna siinaan meesha ka baxday. Kabacdina diyaaradahaasaa yimi waana duqeeyeen kulli oo ceeriga iga soo gaaray ayaa ataarta iga yeelay. Sanadihii u dambeeyey ayaa waxaa soo kordhayay dadka dib ugu soo noqonaya dalka, waxaana ay tusaale wanaagsan u tahay nabadda iyo horumarka ka jira waddankeena. Cabdishakuur Ali Axmed, Televishinka Qaranka, Muqdisho.